السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تاودي الكسو دوادة ورقة كوابون الصباح اي تلفشن كقرنك الصوماليا maxkamada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashada ku fulisay saakay macalinkii dilaaga ahaa ee ilka case iyo cadawgii kala shaqeynayay falalka argagixisnimada ee dadka lagu dhameeyaan waxba galabsan macalinkii dilaaga ahaa maxamed ilka case iyo garbihiisa oo kala ahaa axmed maxamed haashim iyo saalim saciid maxamed ee magaalada muqdisho sida macna darada ugu diri jiray dadka ayaa saakay lagu fuliyay cadaalada iyadoo lagu toogtay fagaaraha dugsiga booliska ee jarnaal kaahiye ee magaalada muqdisho agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee soomaaliya oo kulan la qaatay agaasimo waaxyada wasaaraddaasi agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda soomaaliya mudane cabdiqaadir maxamed aadan oo dardargelinaya shaqooyinka horyaalla wasaaradda ayaa kulan la qaatay agaasimo waaxyada wasaaradda madax qaybadyada iyo kooxaha farsamayaqaanada ah kulankan waxaa warbixin looga dhageystay agaasimo waaxyada howlaha uu qabsoomay isbuucyadii hore islamarkaana loo dardargelin lahaa howlaha horumarinta u leh wasaaradda ciidamada amniga oo gacanta ku soo dhigay qof bam gacmeed xalay ku weeraray saldhigga degmada xamarweyne ee magaalada muqdisho ciidamada amniga ayaa gacanta ku soo dhigay qofkii tuuray bam gacmeed xalay lagu weeraray saldhigga degmada xamarweyne ee gobolka banaadir sida laamaha amniga ay sheegeen ma jirto cid waxyeelo ka soo gaartay bam gacmeedka lagu tuuray saldhigga degmadaasi ciidamada ammaanka ayaa dardargelinaya howlgallada lagu xoojinayo amniga caasimadda si aysan cadowgu uga faa'iidaysan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in ciidanka federaalka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen magaalada Mankala ee Tigreeda Abi Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in uu dhamaaday howlgalkii ciidanka ee ku wajahnaa magaalada caasimadda oo ah gobolka Tigreeda ee Mankala oo ciidamada federaalka Itoobiya ay gabi ahaanba la wareegeen magaaladaasi Mankala inkastoo ay dagaalyahanada Tigreeda ay sheegeen inay joogi doonaan dagaalkana ay kula jiri doonaan dowladda federaalka Itoobiya warkii koobnaad daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xilligan waa nagiinta anigana waa Deeqa Maxamed Axmed